حلبان مبارك يوسف علمي بديو كميدا حلبانا دا قلاها ديغان كي برعو ايا سيادة قو عمباري اي حسبيغا معارسكا اي وداني او كردالي لاين على مدى ياسان تا حسبيغا سي وداني اي كوحرين قوبا كرد حيا بلشادة برعو حلبان بدي واحا او كوبا غي قدوم يكو حيغان كي قلاها ديغان كي ديغمدا برعو احنا كو سيماها ماير كي ديغمدا يا قدي دا انشاح يا قدي دا دورو شوين كوين اي تلاباكا قادان دا عدوين كي وقوب كا هي حسبيغا وداني كسامين يا برعو كيستك لان حلبان مبارك يوسف علمي بدي واحا baqay xisbiga mucaaradka wadani inay ka furaan calamada goobaha danta guud ee bulshadu ka wada dhaxayso magaalada intii aan ka maqnayn waxa runtii ka dhacday arin aad u farxun oo aan qaadan weynay oo aan waa maqnay laakiin maanta aan ku soo arkay sida arki doontaan inaga ku soo arkay waxa ay idin runtii mas'uulka magaalada umayr ku xigeenka magaalada markaa ku soo maayarka يقولها يقول بينك كتشوابك بحياة لكن ما دي انتاس حالة سعوتين ما يارد برعو إنو نلبس أنا كهر أنا كوري تشني سولر لايت أنا كوري تشني ما يارد ونكوك عدي لابغ لك ندور لأني جا كو سوريجا ما يارد مينكا يكو سوريجا نكوري تشني سولر لايت وذا رقتين أما انتي نكرم أركي دونتان رنتي waa wax bilaa magaalada een qayb ka qaatay security ma qayb ka qaatay waxaan nasiib darro ayaan darro oo wax laga xumaada in xisbiga wadani bilihii leerkii soo lartahay ee umadu ay wada lahayd ee shacabka reer ay wada lahayeen ee ahayd wax dangood dadku wada leeyihiin oo bilihii leerkii soo lartahay in xisbiga wadani uu ku xiray calankiisii ku xiray uu ka taago imka aan soo arkay een runtii aad iyo aad baan u cabaareynayaa falka foosha xun ay ku kaceen xisbiga wadani waxa ka sii daranta inaana in markii mas-uuliyiinta ay saddexda xisbi uu barasaab gobolka tuleer uu isugu yeeray ee uu xisbiga wadani ku yidhi ka fura inaanay u dhiga taagin waxaan usoo jeedeynaa guddida commishonka qaybta anshax waliba guddida anshax inay tallaabo ka qaadaan xisbiga wadani oo isagu berihii ka dhexeeyey dadka annaga waan lahayn dowladda hoose ay waliba lahayd inay calankii wadani ku xidheen aad arki doontaan waxaa runtii wax laga naxaa oo laga sii xulaada in barasaabka hadalkiisii barasaab gobolka tuleer waa u dhex saddexda xisbi dowladdiibu matalayaa de haddaan hadalkii barasaabka in aan halkiisi laga qaadin oo amiirsi aan la furin oo iminkana aan soo aragnay oo warbaahinta ay la socotaa iminka ay soo duubeen iyagoo berihii ay ku calamadii wadani ku xidheen taasina runtii waa arrin fool xun waa arrin aanan aqbali karin waa arrin aan cambaarayno runtii waxaan u aragnaa in de meelihii taageerayaashii wadani meelihii berihii u dhawaa kumay wada xidhan gobolkii oo kuma xidhan karaan laakiin waxay ku xidheen taageerayaasha wadani halkii ay degan yihiin intii u dhaweyd laakiin macluum maaha beruhu waxay ku yaalaan halkii taageerayaasha wadani joogeen gobolkao dhan baa naloo doorta annaga xukunna gobolka oo nala doortay golihii nala doortay baan ka mid ahay xubin ka mida baan ahay ma aqbalayno mana ogolaanayno umana dulqaadayno arrintaasoo kale waa in laga furaa sida ugu dhaqsaa badan waa in laga furaa guddida anshaxana waxaan leenaa commishonkana waa in tallaabo laga qaadaa runtii wax laga naxo wayna ogeyn weliba halkii ay cabdiraxmaan ceregay ka qudbadayeen ee calanka wadani ka taageen waa halkii afarta sawir ee madaxweyne cabdiraxmaan tur ilaah naxariista lagu dhejiyey goobtii runtii aynu ogeyn markii horena aynu ogeyn inay afar madaxweyne in lagu dhejiyo hal madaxweyne lagu dhejiyey ayuu cabdiraxmaan isagoo calankii wadani looga taagay ayuu ka qudbaday arrintaasi arrin aanu dulqaadayno maaha arrin shacbiga gobolka tudheer ay qaadanayaan maaha arrin aanu yeelayno maaha gobolkeenna uu ka koray in lakala qeybiyo waa gobol isku mid ah meel ma yeelayna inta lagu xulo birahan meel kastay ku yaalaan annagaa leh hadaan golaha deegaanka barco annagaa ilaalayna annagaa ka mas-uula waa hanti ay gobol dadku leeyihiin maaha hanti ay leeyihiin wadani maaha hanti ay wadani leeyihiin waan ku celinaya waxaan leeyahy way sida ugu dhaqsaa badan loo dhagan wilaada hadalkii barasaabka waa in maayar ku-xigeenka magaalada barcood ku simaha maayarkii waa inuu ka jawaabaa waa inuu gacantiisa kaga soo furaa ee calamada ku yaala
xiliban muwaarig yusuf cilmi bidhi ayaa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada firfircoon ee golaha deegaanka burco isla markaana la dareenka ah bulshadii soo dooratay cabsa faarax abdillaahi tv ga qaranka somaliland burco